halkani waa cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, waana cusbitaalka caasimadda. Dhawaanahanba waxaa ka soo qeyli dhan ka soo bixinaya dadyoga kala duwan ee cusbitaalkani u taga xaaladda caafimaad, gaar ahaan kuwa dhanka oksijiinta ee naqasku ku dhego. Iyaduna aad horeyba ula socoteen in cusbitaalkani ay ku geeriyoodeen tiraba laba ruux, kuwaasi u geeriyooday xaalad dhanka oksijiin la'aanta ka jirta cusbitaalkani. Haddaba goobtani waa goobta yaallaan amaha oksijiinta lagu kaydiyo cusbitaalka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sanada ka hor la dhigay cusbitaalkani oo horena ugu adeegi jiray cusbitaalku haamahani oksijiinta, balse waayadani dambe shacabka ku dhagan guud ahaanba waddanka iyo caasimaddu ay si weyn uga soo diirinayo oksijiin la'aanta ka jirta cusbitaalka. Haddaba bal muuqaalkani oo laga soo duubay goobaha ay taallo haamaha oksijiinta ee cusbitaalka Hargeysa oo muujinaya haamihii oo sidoodii u yaalla islamarhaantaana u baahan in laga shaqaysiiyo, iyo sidoo kale in kirada iyo ildarida ay dowladda Soomaaliland ka bixinayso, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadku, oo u dhigan inay iyadu haatan ka warhaynin abadqabka iyo sida ay u shaqeeyaan haamaha kaydka oksijiinta ee cusbitaalka Hargeysa. Iyaduna ay warbaahinta iyo sidoo kale shacabka kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo Soomaaliland ku dhagan ay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii ay labada ruux ku nafwaayeen, si weyn u dhaliileen oo la dhaleecanayeen wasaaradda iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka Hargeysa, ayaa haddana waxaa soo baxaya muuqaalkani beeninaya hadalladii ka soo baxay maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta cusbitaalka Hargeysa oo ka mid ah agaasimaha guud ee cusbitaalkaasi Dr. Yaasiin Carab iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Badi.